علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصوب تاي مع السند كسو دوا دا ورر كيغو دنبيي ورباهن تعلن سيد ميديا حق حساسية محكمة دعيدة مدى قلبك سيدة أياكو أمر تاي ديلاغا خسلفاد ياسين حاج داهر اندل كاوسان كبيحي كارين ما دام دعود محكمة دا اي كفوران تهي مقالة مقدشة إلا دماد كيس كيكران تهليل لغر ربو إنو جوغ مقالة مقدشة حتى أوسان أغا بيحي كارين غوبالة دالك سوماليا شرعية قانو كاترسان محكمة دا ايا شيغي انسي شخصي اهي لولا وداغي فهد ياسين قوان كا اه إني دعودي كتالو او حمر اوسان ميلنا اوغا بيحي كارين قرون كان لغر ديگاي ورقادة اه إلا هكيو ميل كستا او آديو وحوكو على علي ان مدحوينها دوران اي عصوب حسن شيخ محمود او يري سياسة لغو كلا آرسان مايو بلسي محكمة دا ايا او شيكتاي ان كيس كاني او يهي مد رير كا اكران تهليل او كا يميد اي اوسان كا ايمانين حق دولة دي عصوب دعوة مو قبتا فهد ياسين شعبك سوماليا دا ايا لدونا يا هدي اي دعوة دو قبان فهد ياسين حاج داهر اينا اسكا سو حاضريان محكمة دا اسلام مركاسين اللسو استاجيو هدي اي جواب تادو تهي ها اسكا حاضري محكمة دا او شيكو دباتا دلقو قيستاي او اسغانا مسؤول كا اها si kastaba ha ahaatee garoonka diyaaradaha ayaa la dhoobay waraaqab badan oo digniinaha isla markaasina xataa uusan dalka gudihiisa uusan u safri karin kaliya gudaha magaalada Muqdisho inuu ku sugnado ayaa la amray uusan garoonkaasi ka duuli karin si kastaba ha ahaatee ninkii awoodda badan ku lahaa filla Soomaaliya iminka asiga ayaa dhumaalaysanaya iskaba daa inuu xilibaan noqdo iminka maxkamadda ayaa kiiskiisa qaadaysa waxaana lagu amray inuusan dalka ka dhoofi karin qof adduunye joogo maxaa aragti ku laaban ayaa hore loo yiri ninkii awoodda badnaa ee qof kasta ka cabsan jiray ayaa iminka gacan ku gabad ah isla markaasina madaxda iyo ragga iminka talada cusub qabtay ayuu iminka baryaya dhinaca kale madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka soomaaliya mudane xasan shiikh maxamuud oo markii uu horeysay maanta tagay xarunta filla soomaaliya tan iyo markii la doortay axaddii lasoo dhaafay ayaa kulan gaar ahi la qaatay madaxweynihii hore ee dalka maxamed cabdilaahi farmaajo kulankani oo dhacay barqanimadii maanta ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa isxog wareysi iyo soo dhoweyn sida ay sheegeen warbaahinta madaxtooyada filla soomaaliya qoraalka soo baxay filla soomaaliya ayaa lagu sheegay in labada madaxweyne ay iskaga xog wareysteen xaaladda guud ee dalka sidii wadajir loogu sii anbaqaadi lahaa geedi socodka dowladbiska soomaaliya iyo dardargelinta dadaalladii horumarineed ee dalka ka socday shantii sano ee lasoo dhaafay madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa magacaabaya guddi agaasima xil wareejinta filla soomaaliya xasan sheikh maxamuud ayaa qoraal uu soo saaray asna kadib kulanka ku yiri waxaan u mahadcelinayaa madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo oo igu qaabilay xarunta madaxtooyada dalka sidoo kale waxaa u mahadcelinayaa dalalka aan walaalaha iyo saaxiibada nahay ee dalkeena u soo diray dhambaalada hambalyada ahi farmaajo ayaa yidhi asna farxad ayay ii tahay in aan maanta ku soo dhoweeyo madaxtooyada qaranka walaalkay madaxweyne xasan sheikh maxamuud oo aanu kulan booqasho iyo salaan ahi wada qaadanay annaga oo iska xog wareysanay xaaladda guud ee dalka iyo sidii aynu wadajir ugu sii anbaqaadi lahaynay geedi socodka dowlad dhiska soomaaliya ayuu yidhi madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo waxaan mar kale u hambalyaynayaa walaalkay mas-uuliyadda culus ee loo doortay waxaana shacabka soomaaliyeed ka codsanayaa in ay si buuxda isu garab taagaan ulana shaqeeyaan farmaajo oo hore u aqbalay natiijadii kasoo baxday doorashadii looga adkaaday ayaa u hambalyayay madaxweyne xasan sheikh maxamuud oo loo doortay madaxweynaha tobanaad ee soomaaliya waxa uuna sidoo kale la kulmay madaxda maamul goboleedyada dalka dhinaca kale madaxweynaha xilka kasii degaya soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa maanta magacaabay guddi qabanqaabada xil wareejinta madaxweynaha cusub guddiga ayaa waxaa hogaaminaya agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka doctor maxamed cabdulaahi ciise waxayna ka shaqayn doonaan munaasabadii xil wareejinta iyo wax kasta oo la xiriira farmaajo ayaa guddigaani faray in ay si deg deg ahay u diyaariyaan munaasabadii xil wareejinta xilli uu maanta madaxtooyada kula kulmay madaxweynaha cusub ee soomaaliya kulankan oo dhacay barqanimadii maanta sidaan warkayna hore ku sheegnay ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa isxog wareysi iyo soo dhoweyn ballaaran qoraal ka soo baxay filla soomaaliya ayaa lagu sheegay in labada madaxweyne ay iskaga xog wareysteen xaaladda guud ee dalka iyo sidii loo sii anbaqaadi lahaa guusha madaxweynaha cusub ayaa si aad ahay looga falceliyey iyada oo dowladaha taageeray soomaaliya ay bogaadiyeen qaabkii ay u dhacday doorashada uu ku soo baxay madaxweynaha cusub xasan sheikh maxamuud fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo hooyiisa ku booqday madaxweynaha cusub ee dooran xasan sheikh maxamuud
وررك قار ايا شيغي يا ان ميسكا اي سارن يهين خور خور ايا لفتا غرين اسلامر كاسنا اه رجي سيدا وين غربكو سينا يي دوهاني محمد عبد الله فرماجو اسلامر كاسنا ادوغو معارض سنا روبلة ايا معارض كا ميسكا وحا اصارن مدحدا لغبدل ايا مامول كوبلاي ديد اسلامر كاسنا دقال كحوغان لغو قاد ايا لفتا غرين ايا خور خور ايا كمداهي si lafta garan xilka loo qaado waxa xabsiga laga soo deynaya Sheikh Muqtar Robo Abu Mansur aan ku horeeyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Hussein Roble ayaa xalay hoggaamiyaha ku booqday madaxweynaha cusub ee dalka Hassan Sheikh Mahamud Roble ayaa hambalyo iyo salaan ugu tagay madaxweynaha sida lagu shaaciyay qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska Roble waxa lagu yiri ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Hussein Roble ayaa booqasho hambalyo iyo salaan ugu tagay madaxweynaha dooran ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Hussein Roble isagoo u rajeyay in uu eebo ku guuleeyo xilka qaran ee loo doortay ayaa lagu yiri qoraalka kooban ee ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Maxamed Hussein Roble Hassan Sheikh Mahamud oo loo doortay madaxweynaha dalka ayaa sameeyay kulamo culus oo la yeeshay madaxda kala duwan sida gudoomiyaha golaha shacabka federaalka Soomaaliya saraakiisha ciidamada xoogga iyo booliska ra'iisul wasaaraha iyo siyaasiyiin kale wasaaradda gaashaandhigga amniga waxbarashada iyo wasiir ku xigeenka warfaafinta ayaa ra'iisul wasaaraha ku weheliyay booqashada ugu tagay madaxweynaha cusub ee dalka Hassan Sheikh Mahamud sidoo kale madaxweynaha cusub ee Hassan Sheikh Mahamud ayaa la kulmay siyaasiyiin kale miiska ayaana loo saaray qorshaha ah in rag badan xilka laga qaado iyo sidoo kale in dagaal xoogan lagu qaado maamul goboleedyada dalka lagana bedelo halkaasi waxaana la taagayaa ama la geynayaa hoggaamiye cusub oo danta maamulkaasi ka shaqeynaya dhinaca kale xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaan ahaan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa wada qorshe ay ku doonayaan in xabsiga laga sii daayo Sheikh Muqtar Robo Abu Mansur oo halkaasi ku xirnaatan iyo markii xoog lagu saaray lafta gareen farmaajo iyo tiimkiisa ayaana ka dambeeyay waxa soo idil xabsiga ayaa laga soo deynaya qof kasta oo siyaasad ahaan loo xiray madaxweynaha la doortay Soomaaliya saacada ka hor Hassan Sheikh Mahamud ayaa waxa ugu horeeya uu qabanayo ku darsan doona sida la fahamsan yahay siideynta Abu Mansur Robo ayaa la xiray 2018 xilligaasi oo laga soo qabtay Baydhabo isagoo u taagan xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed balse farmaajo iyo kooxdiisa ayaa xilkaasi u boobay Cabdi Casiis lafta gareen maantana qoorta midida ayay ka saaran tahay waana qasab in halkaasi laga bedelo maadaama uu kabaqaad u ahaa in muddo ah madaxweynihii sida ba'an looga raagay ee Maxamed Cabdillaahi Farmaajo xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Saransoor oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ayaa rajo ka muujiyay in dhawaan dib xurriyadiisa u heli doono Robo oo lagu soo dhaweyn doono Baydhabo Janaay maadaama Saransoor uu ka mid yahay xildhibaanadii sida weyn wa shamsiga ugu qaaday gudoomiyihii u tartamayay baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdillaahi Farmaajo xubnaha ka agdhow Hassan Sheikh Mahamud ayaa sidoo kale laga soo xigtay warkan sheegaya in Abu Mansur laga sii deyn doono xabsiga sidoo kale Hassan Daahir Aways oo la xiray xilligii Hassan Sheikh Mahamud 2014 ayaa isna la sii deyn doona sida la filayo waxyaabo dhowr ah ayaa laga sugayaa Hassan Sheikh Mahamud oo ku jirto jidadka dhagaxaanta yaala iyo shubka lagu xiray ee wili shacabka loo diiday inay isticmaalaan sanadihii uu farmaajo joogay maadaama gabi ahaanba uu go'doon ka dhigay caasimadda Muqdisho dhinaca kale qalbi dhagax oo madaxweyne Hassan Sheikh Mahamud ka codsaday laba arrin madaxweynaha la doortay Hassan Sheikh Mahamud ayaa qaabilay kulan la qaatay halgamaa Cabdikariin Muuse qalbi dhagax kulanka ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo sii adkeyn lahaa haykalka dowladnimada isagoo qalbi dhagax hambalyo u diray madaxweynaha Hassan Sheikh Mahamud waxa uu kulankaasi ahaa mid ku soo dhamaaday isfaham iyo sidii loo taageeri lahaa geedi socodka bilowga ahi laba arrin ayuu ka codsaday inuu sameeyo madaxweynaha la doortay ee cusub Hassan Sheikh Mahamud kow in uu dib u saxiid ku sameeyo qaladaadka uu sameeyay madaxweynihii hore farmaajo iyo xukunkiisi laba in uu mideeyo afkaaraha siyaasadeed iskuna wado mucaaradka iyo muxaafidka si loogu gudbo wax walba khilaaf abuuri kara qalbi dhagax ayaa isku diyaarinaya inuu maxkamad ka dacweeyo ex madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ee habeen hore laga guuleystay isagoo u haysta ficilkii loogu gacan geliyay maamulkii TPLF ee ka arriminayay dalkaasi Itoobiya dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.